muddo dheer magaalada muqdisho waxay dibana u hayd dambiilayaasha khawaarijta oo si kasta ugu qubaystay dhiga shacabka Soomaaliyeed muqdisho waxay astaan u noqotay qaraxyo dilal weeraro toos ah iyo nooc kasta oo ay khawaarijtu ablaydo ugu dooxaan shacabka Soomaaliyeed iyadoo laga duulayo muhiimadda ay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya u leedahay tayeynta amniga iyo hawlgallada lagu tirtirayo khawaarijta ayaa waxa dib u habeyn lagu sameeyay hay'adaha amaanka amniga magaalada muqdisho muhiim waaye muraayada dalkan meesha dabta ay dalka amniga amniga diris laga qaymi laga qiimeeyay inay xamar waayo aan waana sababtaas shabatay shababna ay ugu soo mashquuleen furanti la kala xoreysta xamar kuma taalo kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo deeg ma qabsadaan amni maaha in la yiraahdo xagga qarxi xagga weerar qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji walaalayaalow soomaaliye miirku hanoo soo noqdo oo caqliga hanoo soo noqdo oo dadnimada fiican dhinaceeda waa wada jecelnahay dadnimada fiican iyo karaamada iyo sharafta aad iyo aad ayaan u jecelnahay markii ugu horreysay ayaa waxaa caasimada muqdisho loo sameeyey qorshe midaysan oo ay ku wada shaqeeyaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo isugu jira laba nuuc oo kala ah ciidanka muuqda iyo kuwa aan muuqan ciidanka booliska iyo ciidanka kale ee Polizia Militare guushaas aan caawa ku naalanayno waxaa keenay dhowshay ilaahay baa keenay marka koowaad ha yeeshee waxaa keenay oo ilaahay sabab uga dhigay horta marka koowaad siyaasad cad annaga oo ka duulayna aragtida madaxweynaha in ay xukuumaddu ay dejiso siyaasad cad oo amniga caasimadda lagu sugayo siyaasadaas waxaa loo tarjamay actions iyo ficil waa loo tarjamay waxaana hirgeliyey ciidamada amniga oo aruntii wilashaas halkaas fadhiya iyo taliyayaashooda oo aan u mahadcelinayo oo aan leeyahay geesiyaal baad tihiin sharaf baad leedihiin karaam aad leedihiin taariikh baad samayseen aan horay u jirin qorshaha wadajirka ee amniga caasimadda qaybsiga shaqada amniga kulamada joogtada ah iyo wada shaqaynta dhow ee saraakiisha iyo hoggaanada ciidanka ka dhexeeya ayaa saldhig u noqotay isbeddelka amniga caasimadda in aan la isku hallayn shaqada amniga iyo in ciidanka kala duwan ay u shaqeeyaan sida hal ciidan oo leh hal taliye ma ahayn wax sahlan haddaba siday ku suurto gashay arrintan runtii mar walba waa la wada shaqayn jiray oo ciidamadu wada shaqayn jireen laakiin hadafka unbaa kala duwanaa sidaa la socotaan dalka dagaalu ku jira maadaama dalka dagaalu ku jiro khawaarij lala dagaalamayo meel ciidamada qaranka ay kala tagaan oo kala dhuuntaan ma jirto saa daraaddeed waxaa la isku talay inay ciidamadu wada shaqeeyaan hal hadafna inay leeyihiin duurka anaa iskale hebelaa qabtay iyo hebelaa qabta maahan hadaf kale leeyahay waa in magaaladan ay noqoto amni iyo amni ka noqoto argagixisada ee amni ka noqoto maandooriyaha ee amni ka noqoto musuqmaasuqa ee amni ka noqoto maaragtay qofka xabada iska dhufanaya mooryaanka ee burcadka wax dhacaya taasaa keentay in hal hadaf aan leenahay hadafkaasoo ah in caasimad amniya la helo taasaa unbaa lagu tacaluqaa qofkii ka leexda asagaa meel kale aaday macnaha waxaa heshiisnu ku nahay inaan amniga caasimadaas ka shaqayno ciduu ahaada ha ahaada askariga caasimadda ka shaqaynaya taas ayaa keentay in runtii la wada shaqeeyo si saxa loo wada shaqeeyo ayna yaraato conflicti waana rajeynaynaa haddana inay intaas kasii dhawaato oo la isisii fahmo waxaan rajeynaynaa wada shaqeyntaasu inay sii adkaata mira dhalkeedina waa aragno caasimad ammaana ciidan wada shaqeynaya xabajoojintii hubka dhigistii oo maaragtay dhaqan gashay waxaanan rajeynaynaa in halkaas iyo meel kasii fogma inaan gaarsiino wada shaqeynta ciidanka hay-adaha ammaanka waxay kalsooni buuxda gelisay shacabka Soomaaliyeed kuwaasoo bilaabay inay si dhow ciidanka ula shaqeeyaan iyagoo u bareeray inay ka hortagaan khatarta khawaarijta anoo ilmahaygii gurigayga iska hulax fadhiyaa inaa gurigayga laygu soo galo oo dhacda meesha lagu fuuliyo gurigayga gadaashiisin oo ciidan fadhiyo aan go'aan ka qaatay inay dadkaas gadaasheed ciidankaas fadhiyaan ay waxba ay gaaran aan ilmeeyaa usku dhe
الحمد لله إلهي بوسكناتي وح على الحمك قوم لها قفت عديت وقت جيس يا صاقلي أنا قد حل جاي عن سجايا وحي ما أنت قال يوجر إلهي عافية أنت دي مثلا لا يجن حريصة الحمد لله شكرا dowladda Soomaaliya oo aaminsan ahamiyadda ay leedahay wada shaqaynta shacabka iyo muhiimadda ay leedahay in shacabku ay ku dhigadaan ka hortaga khawaarijta ayaa maamadan hor istaagtay dhagarta khawaarijta iyo dad kale oo la mid ah siisay abaalmarin lacageed waxaan halkan runtii uga mahadcelinayaa walaashay farxiyo oo mujaahidad ah oo diiday إن أنت مد خوارجي سو جدبو قري هذا كطلع ما يلو دوريس ولا عليه وأمني هذا سوقيا وعكفني يا إن أنت لو طلع ما بمبلا نحدقه ودينا أي ماشى سود أنت ويديدي وحيك دور بداي إن أيهون نمطه وولاش الخديجة والمجاهدة دي أي كشهيده أو أي عرورته وكل أو عمان أيه كدور بداي waxaan leeyahay farxiyo qarankaagu taas waa ku ogyahay adiga iyo caruurtaada iyo ahlkaaga mana waa daryeelayna waana idin ognahay kaalin qiimo leh oo taariikh leh ayaadna ka gashay xoreynta iyo soo celinta nabadgelyada dalkaaga dadka soomaaliyeed kuwa miyiga jooga bas ma aha waxa shabaab ku kacay oo shabaab la dirirsan oo maxaan kora u qalab qaatay ma aha dadka Soomaaliyeed ee magaalada jooga xataa waa sidaas oo kale waxaan rabaa mid aan u soo qaato hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan oo shabaabku ay dooneen inay gurigeeda inta soo dhaxmaraan ciidan meesha mariyay ay bambo ku tuuraan hooyadii waa soo booday ayidii ilmaheediiba dagaal ay ku qaadeen nimankii waa qabteen bambadii afakatay waa wiil uga dhintay ayada waa ku dhaawacantay mid kale waa ku dhaawacmay hooyadaasi eg war naga urdisi naga urdisi inta tira waa carari kartay ilmaha aan inta waa la carari kartay ama waa gabe kartay ama waa kaas meesha ku sii cararayo farta waa isaga fiiqi kartay waa dhigi kartay laakiin inay shabaab la dirirtaa ka go'nayd waana ku dhiiratay bas dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan amniga si loo xaqiijiyo waxaan u baahanahay inay ku dhiiradaan shabaab waa la arkay waa daciif ma laha karti iyo awood iyo dadnimo qalbi wanaagsane horta magaalada Muqdisho amnigeeda inuu sugnaado dadka Muqdisho degana laga rabaa